shirkan janaayid waxaan ugu talagalnay bulshada soomaaliya oon muddo warbaahinta ku kala maqnayn inaan kula hadalno ugu horeyn aan salaano midda labaadna duruufaha xaalka iyo xaaladaha dalka ka jira inaan ka hadalno waxaa ugu horeeya dalka waxaa ka jira abaaro ba-an ayaa ka jira abaarahani waa soo noqnoqoto mararkii hore waxay ahaan jirtay 10 sanaba mar laakiin hadda intuu ay kasii dhawaatay bulshada soomaalidana ilaahay baa badbaadi jiray laakiin iskacanqabsigooda iyo xiriirada ay dunida la sameynayaan ayay wax badan ugu badbaadi jireen qof kasta oo soomaaliya waxaan ugu baaqaynaa inuu xoolihiisa iyo wejigiisa iyo garaadkiisa bulshadaa soomaaliyeed uu uga faa'iideeyo oo naf lagu badbaadiyo waxaa adduunka yaalay nafta bani aadamka ugu qaalisan annagana soomaali haddaan nahay waxaana ugu qaalisan waa dadkeenna inaan badbaadsanno xilligan adag ayaan bulshada soomaalida meel kastay joogto ugu baaqaynaa intaas waxaa kasii gedisan oon ogahay maciishada soomaaliya guud ahaan ka jirto inay aad iyo aad ay u adag tahay isbedel la yimid awgeed marka taasna haddana waxaa loo baahan yahay inaan ka wada shaqeyno sidaan kusoo wada badbaadi lahayn taas waa middaas midda kale baryahan waxaa soo batay qaraxyadii iyo dhibaatooyinkii iyo maaragtay bulshada soomaalida lala beegsanayay iyadana waa arrin aan ka tacsiyeynayno in la feejignaadana aan ugu baaqayno hay-adaha nabadgelyadana aan leenahay xilliga kale guurka ah waxaa loo baahan yahay inaad aada iyo aada uga shaqeysaan sidii dadkaasi lagu badbaadin lahaa runtii dhaliilaha dowladda loo jeedinayo aad iyo aad ay u badan yihiin ku aadan xagga amniga laakiin haddana waxaan rabnaa wiilasha soomaaliyeed iyo gabdhaha soomaaliyeed amniga ka shaqeyna inay dadkooda aada ugu adeegaan taa markaan halkaa uga baxo arrimaha siyaasadda haddii aan u imaado waxaan rabaa inaan waxaa loogu hadalhayn badan yahay waa doorashooyinka innagu maanta waxaan ka hadlayna waxay tahay siyaasadda maanta iyo berito shalayta ka hadli mayno waxaan la hadli rabana waxay yihiin xildhibaanada soomaaliyeed ee baarlamaanka labadiisa aqalsoo gala xildhibaanada waxaan leeyahay ugu horeyn waxaa tahay xildhibaan soomaaliyeed maantay bacd allaahi subxaana wa tacaala masawirka iyo qaabka qaranka soomaaliya uu yeelanayo adiga gacantaaday ku jiraan iyo saaxiibada waxaa loo baahan yahay waddo fiican inaad u jeexdaan oo waddadaasina ay noqoto mid dalka iyo dadka ay ku badbaadaan waxaa laga yaabaa dhowr arrimood oo mararka qaarkood xildhibaanka lagu jiraa in loo baahan yahay in la isdul istaago xildhibaanka mararka qaarkood waxaa lagu leeyahay annagaa ku soo saaran xildhibaanka annagaa ku soo saaran markii la yidhaahdo ma ahan in abaal dhigasho kaliya laga rabo laakiin xuquuq iyo awoodo iyo qiimo iyo sharaf uu leeyahay ayaa la rabaa in lagu dhimo nabiyullaahi muuse waqtigii fircoon ayaa markii risaaladii loo soo dhiibaya waxaa jeclaystay fircoona waxau jeclaystay inuu ku abaal sheegto yidhaahdo warhow kaan soo korinay soo matiid alam nurabbika fiina waliidan walabitta fiina min cumurika siniin sow adiga gurigeenna kuma soo karin nabi muuse wuxuu ugu jawaabay guriga sidabata uu ku tegay uu ka hadlo marka sababta gurigaas uu ku tegay macnaha gurigeena sow kuma soo karin oo cumrigaaga waqti ka mid annagana lama joogin haaheseen ku tegay waay waxa uu yidhi watilka nicmatun tamunuhaa calaya an cabata bani israa'iil abaalsheegadka aad abaalsheeganaysoon gurigaaga tegay waxayba ku timid reer banu israa'iil inaad dullaysatay oosan dullaysay ood ku qasabtay inayn wiilashoodana aad ka dishid gabdhahana aad u daysid xildhibaanka la leeyahay waa ku soo saar deegaankaaga iyo dadkaaga oo la dulleeyey oo loo diiday iyagoo ku dooran kara inay ku doortaan ayaa lagaaga abaal dhigana dembi baa lagaaga abaal dhigana maalinkaa dembigaas ka jawaabi lahayd baad joogtaan taas waa mid markii laga yimaado taas tan labaad waxa ay tahay xildhibaanka saas lagu soo saaray waxa sugayo haddii kuwa sidaas yeelay ee dadkii si dullaysay uu doorto waxa sugaya waxa ay tahay markii uu hadli tago qadiyadaha qaranka iyo qadiyadaha deegaanka iyo qadiyadaha qof ahaaneed uu ka hadli tago waxa sugaya waxa ay tahay kursiga kuma aadan fadhiisina waa lagugu fadhiisiyey annagaa kugu fadhiisina hoos sufiria ayaa sugaysa waxa loo baahan yahay waxa ay tahay marka taas inuu ka gaashaato wuxuu kaga gaashaaman karaa dembiga boobka ah waxa loo galay inaanay ansixin oo codkii meesha loo rabay uu ka leexiyo
waxa intaas ay dhinac saad taariikhda waxa ay u dhacdaa oo in wax laga barto nidaamka hadda jira ama maamulada ha noqdo amba maxaan ku raadaa dowladda dhexe hadda xilligeeda sii dhammaanayo gaar ahaan madaxtooyada ha noqotay waxaa soo doortay dad aanay iyagu soo saarin dadkaasi ma dooran keliya waa ay la shaqeeyeen lama shaqeeyna way u shaqeeyeen waa u guulwadeeyeen uma guulwadeen keliya waa u dakanoobeen dadkaasi intoodii badnayd maanta banaankay taagan yihiin baarlamaanka dhexe kama muuqdaan baarlamaanka kama soo dhex muuqdaan maxaa dhacay dadkaas maxaa helay hal shay baa helay faahfaahinta iyagaa idin siin doona banaankay dhooban yihiin xildhibaanada cusub iyagaa faahfaahinta siin doona qori xero la-aanina dadka ila heshiiyaan ahdaa dadka ila heshiiyeen oo yidhaahdeen annagana taageer waan idin taageeraynaa ayaa qori xero la-aan sameeyey oo ballanta uga baxay kan cusub haddii uu wax ku darsado kii shalayta ballanta ka baxay ee kii u guulwadeeyey ee u dakanoobay ee dulmiga u galay ee u afxumooda ee mararka qaarkood wixii laga duubay ee uusan jeclaysanayn ninkaasi in caruurtiisa ama gabadhaasi caruurteeda ay dhegaysato ama bulshada soomaalida ay dhegaysato haddii uu codsiyo meeshaas meel ka xunbaa sugayso annagu waxaan rabnaa bulshada soomaaliyeed oo karaamo leh xildhibaan soomaaliyeed degaan uu matalaa ma aha inuu uga abaalhaayo wax dadkiisa lagu dulmiyey degaankaas cid ku xushmaynaysa inuu doortaa loo baahan yahay cid og inuu kursiga uu ku fadhiyo kursi uu istaahilan yahay kursi baarlamaan inuu yahay inuu dagaal ku matalo inuu dowlad soomaaliyeed ku matalo inuu dalkan ku hagi karo cid aaminsan inuu wax la wadaago ayaa xildhibaanka la sima waxaan kaloo rabaa inaan idhaahdo soomaaliya sida ay ku jirtay kuma jiri karto sanawaadkii tagay siday ahayd siima ahaan karto isbeddel qabow iyo isbeddel kulul ayaa isbarbar yaal isbeddelka qabow waxa waaye baarlamaanka soo dhisa inuu soomaaliya waddo qabow iyo hoggaan cusub iyo hoggaan ammaano leh oo akhlaaq leh oo qiyam leh oo mabaadi' leh oo mudnaan siinayo dalka midnimadiisa iyo wada socodkiisa oo dadka aan ku ammaano sheeganayn mannaanka sidiisaba khayr badan malaha qofka dadka wax ku galadays maanigaan ku yeel maanigaan ku yeel inuu u jeexo iyo in dalkeena uu kala daato way curan siyaasadeed baa jira mid amni baa jira dhaqaale xumida jirto siyaasad xumi baa la jirta cadaalad xumi baa la jirto dowladnimo xumi baa la jirta xeer dibad xumida baa la jirta waxaas waxay ku sahmi karaan wax isbeddela in la helo anigu waxaan ahay dadka soomaalida ee siyaasiyiinta ee murashixiinta ah ee ugu xad ogaalsan xaaladda meeshaas ka jirta xildhibaanada cusub waxaan rabaa inaan u sheego qof soomaaliyeed oo siyaasiya oo shantii sano la soo shaqeeyey oo rabo sidii inuu ku noqdo ma jirta haba yaraatay waa laga yaabaa inuu wasiir noqdo laakiin wasiirku saw ahaan jira isagoo ah ma rabi wasiir intaa ka karaamo badan buu rabaa waa laga yaabaa inuu taliyo ahaa laakiin sidii inuu ahaada ma rabi hadday u badato laba ama saddex qof ayaa laga yaabaa sidii dowladnimada soomaaliya shantii sano ay ahayd inay raalli ku yihiin dadkii dowladda la soo shaqeeyey xildhibaanadu ha waraystaan waxaan hubaa soomaaliya inay u socoto isbeddel taariikhda soomaalida waxayna baraysaa qoladii wax qalloocsato ma qaadato doorashooyin baa lasoo boobaa maalinkan gobonimada qaadanay ka bacdi waa lasoo boobaa mararka qaarkood waa se kala darnaayeen ciddii markaasi boobka lafdhabarka u noqoto xudunta u noqoto kuma manaafacaado waxaa jira wax ilaahay og yahay oo ummaddu ay og tahay oo nidaamka wax boobay og yahay oo kan la boobay og yahay oo kan wax loo boobay og yahay oo ummadda soomaaliya meel kasta inay joogto ay og tahay oo ah in wax la boobay waxaan ugu daraa qalloocsade ma qaato dadkii wax soo boobay say rabaan xildhibaanada ma ka helayaan doorashooyinku meel kale aadayaan waxay aadayaan wax mabaadi' ku samaysan oo qiyam ku samaysan oo toosnaan iyo diin iyo akhlaaq ku salaysan ay aadayaan annagu waxaan u taagannaha isma bedelayaal baana la yidhaahdaa shalayto markaan dowladda ku jirnay markii kasii horeysay wixi aan iliyo idil dad u taagan baanaha qiyamkaas baan u taagannaha xildhibaan inaan xurmaynaan rabnaa dadka soomaaliya inaan xurmaynaan rabnaa noloshii qaldaneed ee lasoo maray in laga leexdaan rabnaa abaarahan inta soo noqnoqda aan waxba laga qaban karin in laga leexdaan rabnaa mabaadi'daas baan soomaaliya wax kula wadaagaynaa soomaaliya waxaan u rajaynaa guul xildhibaanada cusubna waa u tahambaliyeynaa
doorashooyinka si ku soo baxaan kama hadlayno waxaan ka hadlaynaa waxa lagu qaban karo dalka isbeddelka u baahan yahay waxay ila tahay doorashada horta annagu marka aan nahay dadkii siyaasadda murashaxiinta ahaa wax badan ayaan talooyin badan soo jeedinay waxaan usoo jeedinay hay-adihii ku shaqada lahaa dhammaan ama maamul goboleed ha noqoto ama dowladda dhexe ha noqoto in talooyin badan aan usoo jeedinay oo ah in doorashooyinku ay toosaan nalkama hoos qaadin qalloocaas iyo fanfaniinkiisina bulshada soomaalida muddo ayay la soconayaan waxaan rajaynaynaa ilaahay ka baryaynaa inay noqoto markii ugu khafiifsaneed doorashooyinka lama aqbali karin inay dib u dhacaan waa in laga socdo mekanismka lagu heshiyey waa in lagu socdo waxaan isleeyahay doorashooyinka dacwo furan uma joogsan karaan ama isaysasho xilligana waa laga gaarsiin karaa annaguna taasaan ku riixaynaa shirkadda Hormuud Telecom waxay macaamiisheeda u samaysay qiimeyn dhimis ballaaran xirmooyinka internetka iyo kaarka ku hadalka ee adeega Anfac Plus. Xirmada cusub ee 25 senti waxaa laga dhigay 400 MB iyo 10 daqiiqo oo ku hadalka gudaha ah, halka xirmada 0.5-kana laga dhigay 850 MB iyo 30 daqiiqo oo ku hadalka gudaha ah. Xirmada halka dollar waxaa laga dhigay 2 GB oo internet data ah 100 daqiiqo oo ku hadalka gudaha ah iyo 50 fariin qoraaleed. $2 waxaad ku heli kartaa 5 GB oo data ah 200 daqiiqo oo ku hadalka gudaha ah iyo 100 fariin qoraaleed. $5 waxaad ku heli kartaa 12 GB 500 daqiiqo oo ku hadalka gudaha ah iyo 150 fariin qoraaleed. $10 waxaad ku heli kartaa 28 GB oo internet data ah 1000 daqiiqo oo ku hadalka gudaha ah 2 daqiiqo oo dibadda ah iyo 300 oo fariin qoraaleed ah. Ugu shubo EFC Plus-kaaga xidig 724 xidig nambarka xidig lacagta 4 gees ama kaarka ku hadalka xidig 126 4 gees kadibna raac tilmaamaha.